madaxweynaha sidoo u sheegay maanta waa maalin oo taariikhi ah oo u baahan in aad iyo aad loo xuso loona xasuusto. Madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka dokumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay. Dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa, wada fiirin doonaa. Wixii macluumaad ahoo aan fahmi waayeen dabcan walaalkay waa joogaa, dibaan ula noqon doonaa, waa weydiin doonaa. Laakiin faylashaasoo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha. Sida ciidamada amniga khaasatan waa run, ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka usoo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn dal kalena ma laha. Taasi waa halkaas. Inaha kaloo dhanna deen cafintu way soo socotay, haddana way socotaa. Waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynayo inay ku dhammaato, kuna dhammaan karto. Waana ka shaqaynaynaa haddii aan la yiraa inay ku dhammaato wixii dan Soomaaliya oo dhan waxayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waana oday Soomaaliyeed, waana la joogaa meel kasta uu joogo Ilaahay idinkiisa. Waana la tasho doonaa, waana muxuu ahaay iska warqabi doonaa haddii aan la yiraa. Xurmad weyn oo madaxweynenimo ayuu dalkan ku leeyahay. Madaxweynuhu dal ha joogo, dibad ha joogo, inuu xoogaal dalkana u noqdo. Wixii qadaayaadahu waaweyn oo jirana waaye aragnimo iyo xogogaalnimo dheer, maadaama uu leeyahay waa wuxuu noqon doonaa qof lagala tashta arrimahaas haddii aan la yiraa. Sida uu madaxweynuhu u sheegay, aniguna waa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan halkaa ka taageeradiina idin weydiisanayaa, kalsoonidiina buuxdaan idin weydiisanayaa. Sidaad horeba iigu taageerteen, madaxweynahana kalsoonidiisa uu iiga tegayo waa ku mahadsan yahay. Hawlaa noo taallo, howlaha waaweyn, faylasha waaweyn uu madaxweynuhu ka hadlay oo dhan, haddii aanay dadka Soomaaliyeed u wada guntanin howl hadda qof keligiis iyo laba iyo lagu dhammaystirkeeda lugu qofku madax mas-uulka ah wax waa bilaabi karaa, ra'yi waa curin karaa, waa keeni karaa. Laakiin ra'yigaasi inuu dhaqan galo oo waxtarkiisu ay ummadda aragto waxay u baahan tahay u wada istaagidda ummadda iyo garab istaagidda madaxda dhammaan, in la garab istaago madaxweynaha keliya maaha, dowladda oo dhan qaybaheeda iyo laamaheeda kala duwan. Aad iyo aad ayaan mar kale ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa madaxweynaha, aadan ugu mahad celinayaa madaxweynaha. Mahadsantahay. Allah kuu mahadsantahay.